qaar ka mid ah madax dhaqameedka waxgaradka cuqaasha iyo waayeelka gobolka Sanaago maanta kulan ballaaran ku yeeshay beerta nabadda ee Ismaaciil Muuse ee magaalada Ceyrigabo ayaa waxay ugu horeyn baaq nabadeed ka soo saareen shaqaaqadii sababtay dhimashada labada qof ee dhawaan ka dhacday deegaanka Dhariin Yaxye ee degmada Ceylafweyne ee gobolka Sanaag waxana ay madax dhaqameedkani tacsi u direen eheladii iyo qoysaskii ay ka bixeen marxuumiintaasi iyagoona ugu baaqay bulshada deegaankaasi inay ku dadaalaan ilaalinta nabadgelyada iyagoo ka hadlaya arrimahaas iyo arrimo kalena waxaa hadalladoodii ka mid ahaa inaan jeedino baaq nabadeed shilalkii ka dhacay iyo geeriyihii ka dhacay aaga Dhariin Yaxye waxaanu tacsi u diraynaa marka hore dhammaan dadkii ku geeriyooday halkaa ku dhaawacantayna ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu caafimaadkoodii u soo celiyo waxaanu horseed ka nahay nabadgelyada in laga shaqeeyo waxaanu horseed ka nahay in samir la dulqaato oo la samro waxaan horseed ka nahay in laysu soo dhaweeyo dadka iyo beelaha walaalaha dhammaanteen muslim oo dhan baa u baahan in laysoo dhaweeyo waxaan baaqaa u jeedinaynaa cid kasta oo dhiidhiyaysa oo dareen ku jiro dadnimo waxaanu leenahay kuwa dhintay ilaahay ha u naxariisto ilaahay ha u naxariisto waxaanu leenahay kuwa dhaawacmay ilaahay caafi waxaase muhiima haddii wax dhacaan in la hubsado in la hubsado qoryahan lala cararayo iyo gawaadhidan lala cararayo iyo warmaqabtada inoogey war islaanimada kuma jirto warmaqabtada inoogey waxaan leenahay ilaahu naga dawi ilaahu naga dawi caqligeennu hadduu ina kala dabaali waayo cidna kala dabaalaysa ma jirto shaqaaqadii yareed halkaa ka dhacday aada iyo aada baanu runtii uga xunnahay taasina inama dhaqdo waa shuqul shaydaan aan iska dayno xag aakhiro kuma wanaagsana ifkana kuma wanaagsana waxaanu leenahay haddii ay wax dhacaan waxa dhacaa waa qadar allay ku dhaceene ha laga fiirsado ilaahay ha u naxariisto wixii dhintay wixii dhaawacmana ilaahay ha caafiyo wixii dhib wadana ilaahay ha ka qabto dhibta ha la joojiyo dhibta ha la joojiyo oo xabadda ha la joojiyo oo ilaahay ilaahay sidukin haday waa dad wada dhashay waa dad isku dhaqana waa dad isku diina waa dad walaala ah barnaamijkan maanta aynu isugu nimi sida la wada caddeeyey waxay isugu yimi cuqaashii iyo waxgaradkii iyo ninkarboodkii gobolka Sanaag oo aanu kala hadhin run ahaantii taas aad moodaa inay maanta baaqa iyo ducada halka ka dhacda ay qabsoomi doonto insha allah sida ilaahay looga bartay waxaan leeyahay nabadgelyada ha loo guntado oo ha laga shaqeeyo waxaan odhan lahaa anigu ha la ducaysto wax dheeraadaa meesha jira qur-aan ha la akhristo ha la ducayo ilaahay ha ka dhaliyo nabadgelyo waarta war caqligu ha shaqeeyo qof waliba adduunka wuxuu ku leeyahay laba hal mitir ama laba mitir oo qabri ah cid la gelaysaa ma jirto aan camalkiisa ahayn war camalka ha la hagaajistaynu leenahay inaynu ka wada shaqayno nabadda gelyo loo diro beelaha walaalaha ah oo shaqaaqadu ku dhex martay Dhariin Yaxye waxaan leenahay intii ku dhibatay ilaahay ha u naxariisto intii ku dhaawacantayna ilaahay ha u booga dhayo la walba inaynu dee tacsiyayno tacsi kaliya ka adkaano maaha gobolka wax laga rabaa haddee waxa weeye in maaragtay dadka ahlu cilmi waal caqliga uu shaqeeyo in maaragtay dadka la dhex maro wixii siyaada ku ah dee lagu kala guro waxaanu baaq nabadeed uga diraynaa meesha la yidhaaho Dhariin Yaxye duca u diraynaa in ilaahay qalbigooda isu soo jeediyo calooshooda ilaahay burcad isu mariyo bilaayada iyo haddii alla yiraahdo dagaalada ilaahay ka kor qaado waxaanu ugu ducaynaynaa in intaa ilaahay inakaga joojiyo oo dhibaatadu aanay inaku sii kordhin caqliguna inuu shaqeeyaa loo baahan yahay dhibaato kalena waa sii kordhaysa aakhira seegna waa ku jira ha la joojiyo caqligu ha shaqeeyo dadka deriska ahe isku aakhiro seegayana dagaalka ha joojiyo marka waxaan leeyahay caqligu ha shaqeeyo sidii odayaasha hore u yidhaahdeen ummaddu yaa idin eersan dhiigga ha la joojiyo halkiisa ha lagu afxiro waxaanu leenahay baaqa nabadeed waxaan u malaynayaa sheekh iyo shariif iyo wadaad iyo mid kastaba way isugu keenin nabadgelyaa loonka meel baa la taagay waynu intii baynu ku fiicnaana waynu ogeyn haddeerna waxaanu leenahay baaq nabadeed baanu u diranaa nabadgelyo nabadgelyo raaco Ceylafweyne dhibaato horaa ka dhacday nabad baa ka xidhantay wanaag baa ka dhacay waa la wada daaqay
waa la isku raacay wax la wax xusuus ma yeelan maanta labadaan in ee dhintay waa wax dhoweeyaan waxaan leenahay baaqaanu dirayno waxba ku darinay wixii dhintayna waxaan leenahay Allah uu naxariisto wixii dhaawacan Allah uu boogadhayo wixii kaleena Ilaahay aqliga san ku duwo halka ka socotay dhibtii ka dhacday waa wada haysta xanaftoodii dadka iyadoo tii aan ka miskeen mid kale walaalayaal waxaynu ku beerin halkaan ayaynu ku dhaafin maanta had ninka qoriga la ordayaa marka uu ninaan war hayn jiro haddaan kii laga dilay soo noolaanayn soo cadaab ma shaqaysan soo khasaare kale ma keenin muxuu helayaa uu faa'iida miyaan dadku ilbaxaynin toobadu noqdaa toobadu waa furan tahay wixii dhacay dhece walaalayaal wax dambe ha ku darinaanu leenahay jeef aqalka cusubaa sida wanaagsan u soo dhoweyseen toddobaadkii dhoweyto maantana halkan nagu ururiyadoo sabab u ah shirka kan beertii maxruunka Ismaaciil Muusena isugu kaaya keenay ku karaamaya maanta baaqa nabadeeda u qabtay waxaan leenahay walaalayaal ninka inuu damiir ku jiro aqalku ha ku shaqeeyo dadkana nabadda ugu shaqeeyo ku soo tabaal kan qoriga sito walaal dhig intaanu dhibaato kula gelin idinku baaqaynaa inaad nabadgelyada adkaysaan wixii horena aydaan waxba ku darin dhibaato dambe maanta uma baahnin iyo fidmo dambe oo ina ku socota waxaan leenahay joojiya dowladana waxaanu leenahay war meesha nabadeeda inaga adkaya meesha lagu ceebo soomaaliya ku ceebowday reer maxay ahayd toysana ku ceebow dowladdu ku ceebowday meesha waxa yaalla anagu garan mayno meesha ha la tago qur-aan ha lagu akhriyo ummadda isugu tubato gabagabadii kulankaasina waxaa halkaasi ka hadlay jeef caaqil kayse jeef caaqil Ismaaciil Muuse oo isagu ka dambeeyay abaabulka baaqa nabadda ee lagu qabtay beerta Ismaaciil Muuse magaalada Ceyrigaabo waxaana uu jeefku dhankiisa ugu baaqay bulshada deegaanadaasi inay adkaystaan nabadgelyada marka labaad walaalayaal hawsha islaaxa ah ee weyn ee aynu isugu nimay ee soo ajiibteen aynu diyaar ka wada nahay inaan wax ka wada qabanno walaalaheena iyo xilkasnimada iyo waayeeltinimada iyo waxgaradnimadaas aan mujtayn iyo hadalladii faraha badnaa halkan ka soo jeedisteen iyo waanooyinkii walaalaheena waxaan ka rajaynayaa inay naga qaataan ducadii aad ducaynayseen iyo maaragtay waxqabadkii aad sheegtay qaabki wax loo qabanayo iyo ducooyinkii iyo wixii oo dhan allah ha aqbal kuwii dhinteen allah ha naxariisto kuwii dhaawacahan allah ha bogsiiyo waanadaasna kuwa ilaahay subxaana watacaala ku anfaca allah ka yeelo sidaa darteed walaalayaal waxaynoo ballana maaragta aynu reer sanaag caan ku yahay wada qabsiga midnimada walaaltinimada ilaahay subxaana watacaala waa albaab khayr oan maaragta dad badan haysan oo ilaahay subxaana watacaala ayna siiyey iyadana ilaahay baan ugu xamdinaqayna albaabka wax nagaga xirmayaana wax weye waynaan ilaahay adeecne maaragta ilaahay subxaana watacaala waxaan galnay waa dembi uun dembiguna wuxuu leeyahay xaaladahaas uu leeyahay ilaahay baan uga toobad celinayna iyagana waxaan leenahay war nala garta maanta halka warka laga soo jeediyey iyo arrinka halka laga soo jeediyey ee leeyahay caqli iyo cilmigu ha shaqeeyo caqliga iyo cilmigu ha shaqeeyo wax wada qabsigu ha shaqeeyo walaaltinimada iyo midnimada iyo walaaltinimadu ha shaqeyso qaraabanimadu ha shaqeyso sida ay walaalahay soo jeediyeen waayeelku soo jeediyeen waxgaradku soo jeediyeen sidaas waa go-aan bay naga tahay waxaa kaloo iyadana go-aan naga inaanu diyaar nahay inaanu ficilkiina la tagno oo aanu maaragtay aanu u tegayno insha allahu tacaala Rahman Ahmed Ilsar Star TV Ceyrigaabo.